in mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga iyo laamaha kaleetaba gacan lagu siiyo inay noloshooda ay ka shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale farayaa dhammaan dadka laamaha amniga mas-uulka ka ah in xisaabtan uu bilaaban doono. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo aan rabin inay dadkan u shaqeyso inay hadda iska diyaar garowday dadkan booska u banayso dadka u shaqeynaya. Qof aan dadkan danihiisa ka shaqeynayn xil mas-uuliyad ma hayn doono Ilaahay idinkas. Waxaan ugu ballan qaadayaa cid kasta oo dadkan dibindaabiyeyn jirtay inay booska u banayso dhallinyarada rabta inay ummadooda u shaqeyso. Lama aqbali karo in kuraastii dowladda ay dad buuxiyaan aan doonayn inay dadka danahooda ka shaqeeyaan. Waxaan inii sheegayaa inaan si adag ula dagaalami doonno dadka musuqmaasuqa ka shaqeeya, dadka hantida boobo dadku leeyahay, dadka awoodda la siiyo ku takrifala, dadka iyagoo shaarka dowladda haysta tahriibta ka shaqeeya, dadka iyagoo shaarka dowladda ka haysta ee u fududeeya amni darrada dadka wada. Waxaan inii sheegayaa nidaamka dowladdan hadda curatay inuu saldhigeedu yahay isla xisaabtan, waxqabad iyo wadajir in lagu gaaro horumarkaas.